Storm ahead's coming out the dark. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalka la xiiso badan muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa saaxiibayaal sidee loo qarsadaa sawiradeeda kugu jira Facebook haddaad doonaysid inaad qarisid aan cid kale arag kaliya aragtid okay saaxiibayaal muuqaalkeena guda galin muuqaalkan saaxiibayaal haddaa wuxuuna ka faa'iideen saaxiibayaal muuqaalka la gare sidee shirka saaxiibada kan la wadaag okay saaxiibayaal marka Facebook sidan aad u soo gashid okay saaxiibayaal Facebook marka sidan u soo gashid saaxiibayaal okay waxaad tagaysaa saaxiibayaal marka ugu horeysa halka ay ku qoran tahay profilkaaga caadiga ah saaxiibayaal soo booqanaysaa okay saaxiibayaal profilkaaga marka sidaad ku dhufatid waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay photo ama sawiro okay saaxiibayaal marka sida aad ugu dhufatid sawiradadan saaxiibayaal qaar kamid ah dooro okay saaxiibayaal sawirada marka sidaad dhufatid waxaad doortaa sawirkan okay saaxiibayaal waxaad tagaysaa halka ay ku qoran tahay saddexda dhibcood okay saddexda dhibcood ku dhufo waxaad ku dhufataa halka ay ku qoran tahay editing and privacy ku dhufo saaxiibayaal kadib haddana halkan kusii dhufo saaxiibayaal wada arag si kugu soo wasaaaro okay saaxiibayaal hadda uu soo wasaaray halkan waxa weeye saaxiibayaal waxaa arkaya dadka Facebook guud oo dhan ku jira halkan waxaa arkaya saaxiibada kaliya halkan waxaa arkaya saaxiibada qaar markaad adigu ka reebtid halkan waxaa arkaya adigoo kaliya hadda aniga waa aragtaa saaxiibayaal waxaa arkay sawirkan kaligay saaxiibayaal hadda markaa adiga waxay ku tahay guud ahaan waxay ku tahay taa u sarreysa ay ku qoran tahay guud ahaan markaa saaxiibayaal taa u hoos taasaa ka dhiganaysa taa ay ku qoran tahay aniga oo kaliya ay arkay aniga hadday tahay ayaa saaxiibayaal ka dhiganaysaa okay saaxiibayaal wassalaam muuqaalkeenu intaas ku leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu muuqaalku ku xiiso geliyey ama ku cajab geliyey saaxiibayaal muuqaalka like saara saaxiibada la wadaaga